wax weyn ma aha, laakiin hadda adiga wax weyn ka dhigaayo Soomaa. Marka samaynay dadku waxaan isku maran ku maran oo la fiican wajiga kaamil wuu yahay. Hadu wajiga maxaa u taqaanaa? Waji ana waxaan aqaanaa indhaha ilaa wixii ka hooseeya. Hadda taana waa kuusoo dira sawirkayga. Intaas macnaha hagoogta, hagoogta qaabka u saarana miya, hagoogta ana iska jecel macnahana saas isaga saarto. Marka baranayaba maaragta bartay, dad baa dhagaha banaysta, dad baa maaragta qoorta ku duuduubta, qaaf action buu u saartaa. Wejigayga isaga intaas leeg, saas isaga u yar. Wax weji kale iisi qarsoon ma jirto. Maxaa suneeha weji anuu maaqaane. Sujuuda xataa weji maaqaana ha. Hayoka hadda u taqaanad adiga waa kuway sujuuda iyo suneeha. Adi wejiga oo kaamila waa adiga qasidaysaa wala haye waaye. Okay, haye okay, haye waaye haye. Halkaas waa laga celcelinayaa soomaa. Wuxuu sida bal meeshaas maxaa ku daboolan waayahay wuxuu ku helo uleeyahay hadda loo sawiraya meeshaas. Okay, hey waa kuusoo dir maaragta wejiga kaamila adaba saas u taqaana waa kuusoo dir. Haye naag bidaar leh horta waa caytamaysaa kowdhe. Aniga bidaar ma lihi aw bidaartu war waxaan yiri iskaa salxa la yiraahdaa oo bidaarta maaragta way shabahdaa wax yar shunu yirisa maaragta kala dhexeysa maahina wax isku galmala salxa la yiraahdaa. Ado horta aflagaadada jooji kowdhe ya bidaar maaha waxaan waa salxo. Teeda kale haddana dee wax oo weligay maaragta aan lahaa maahan. Marka maaragta qubaysanhay markan weysaysanhay biyaha dhakadan iskaga bilaabaa. Dadku waxay iskaga bilaabaan gacmaha iyo lugaha, laakiin dhakada iskaga bilaabaa. Qabowgan jeclahay ma garata. Markaa sidaas bay tintii xoogaa maaragta way sikatay waxyar. Salxa la yiraahdaa salxo. Caya wadaaya ma ii sheegtid naag bidaar le ma rabo horta. Halo war bidaarta maahan midaa u dhashay. Darada waxaa ku meertay shaamba dhacday. Daradaas qoyana waxaa ku meertay shaamba dhacday. Halo halo.